وحمانتا هوتيل كحرف يكويا لعاسمة سومالي لاني هرقيسة قار كميدة مزولين تحس بيغا معارض كاي وضاني او يهور كعيان قدوميها كميل قار كاي يحس بيغا سي عبد قادر شردي هل ديبان احمد محمد ديريا نعنا قدوميها قبل كمرود جيحي يحس بيغا معارض كاي وضاني اي كسود ويين تاغيريا العدود دودة تاغيرو موجي يحس بيغا معارض كاي وضاني او كسو جيدة دقمدة احمد دقا حي مقالة دا هرقيسة وحنا وقورا انتي هالكا سيكا عدلي قار كميدة تاغيرياشي كسو بيري حس بيغا معارض كاي وضاني وحينا يلاهدين sadgursiimada beelaha kale ee ay Soomaaliland wada degan ee aanu ka doonayno wixii aanu xaq u anagu ugu lahayn hadii kulmiyo dooni inkiisa fududdo inuu dhawaagaajiyo waanu diinimaanta waxaan ka farnuun u dirayaa wasabixi siweer cil lamaad kulmin waxaad la kulantay afar shakhsiyo heeda dangaarale igunti iyo gabagabadii waxa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gumeel gaarka ee xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdi Qaadir Jirdey iyo waliba xildhibaan Nacna waxayna yiraahdeen waxaan noqonaya in la sheeganeeyo magaceena ama kulmiye uu leeyahay yirir hebel bay la sharay madax baad inaga joogtaa ee xisbiga kulmiye ilaa hadda may keenin wax dadka qanciya ama madaxdeena qanciyso waxa jirtay maalinta weydo idinkaba waati wuxooga meela lagu ururiyay oo la yidhi waxa tiraahdana bay suweer cilmahay waxaad nahay kulmiye waxaa leeyahay been ee ruwaataa runtu waa taasoo suweer cilmaan ka may joogaan wixii la idiin sheegayo hore waa been maanta wadani bay joog muuse si fiican baan u aqaanaa dad waxaynu nahay darisa dad tolaynu nahay ceeb maahay muxuudina weydiisto laakiin se jawaabtu waxa weeye mar baanu khaldanay inaad eer mar labaad khaldami mayne raalli ahow todoba sannadood xisbigaasi wuxuu qaban waayey maanta qaban maayo innagu odhan yacni xisbi baan aynu sidoo nuu codaynayna waajibka koobaan waxa weeye inaanu kulmiye dhulkaafka u durranu ka aqoonsano xisbiga isagoo urura markuu xisbiga noqday kubiiridda aynu ku biirnay Soomaaliland badan bay soo jiidatay oo layidhi waa xisbi la wada leeyahay waa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa